arintan maalmaha socotay dhinaca qalliicata iyo soomaaliyo gabadha la hayo xaskiisa ayaa runtii isfureen iyo filinkaas socday ayaa waxaa dhacday in ay video soo duubto ay ugu hadlayso in ay isfureen liicatay hay-ada laakiin aan soo fadhiisan weli liicata oo shaacinin inay oo furaxaaskiisa iyo in kale ayaa dad badan ayaa waxay rumaysan waayeen in ay isfureen iyo in kale ilaa liicata uu video kasoo duubo ma aaminayna ayay dadka qaar taagiyiin, dadka qaarna wayba aaminayba. Laakiin baraanki tan way ka weyn tahay, macquul maaha baraanki la dhahaayo aniyo ninkii waan kala tagnay wax naga dhacay xiriir habeeraatiyo malaha. Barangi arintaa dad badan ayaa ku reesan oo anay kamid ahay barangi inay tahay in kalaba cid u kabeeraatay malahan ilaa oo liicata kasoo fadhiista. Haddii isfureen dad badan baa ku farxi doona sidaa jeclahay, haddii isfureen runtii weligeeda la kala tegi jiray. Adigi maxaas leedahay komatiga nagu soo reeya, ma isfureen mise way isqabaan? Sheekadan barangi waaye mise Qaribogiisu ku qabo iwi